kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 15-ka bisha 10-aad ee Oktoobar sanada 2020. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah musharaxnimada Siciid Cabdullaahi Dani, hogaamiyaha maamulka Puntland oo yeelan doonta cawaaqib siyaasadeed oo weyn. Haddaba warbixin xasaasi ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo sheegay qorshe lala yaabo oo ay Soomaaliland ka leedahay raafka reer Koonfurta, muxuu yahay qorshahaasi? Waan idin faahfaahin doonaa. Ciidamada maamulka Galmudug oo dhowr jiho kaga siqay magaalada Gurceel oo ay haystaan Ahlu Sunna ayaa sidoo kale idin faahfaahin doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi. Diblomaasi Mareykanka oo war ka soo saaray diidmada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka howlgalka midowga Afrika AMISOM ayaan sidoo kale muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, fadlan daawade. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtayna, sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku maadsan tahay daawashadaada. Wacanayno ku bilaawno musharaxnimada madaxweyne ee Siciid Cabdullaahi Dani. Waxaa ka arsan oo kaliya inuu ku dhawaaqo ayada oo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo ay muujinayaan in damiciisa uu yahay sidaas. Musharaxnimada Dani waxay isbeddel weyn ku sameyn doontaa ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxayna yeelan doontaa cawaaqib saameyn doono musharaxiin badan. Falanqeeyaal siyaasadeed oo uu janaalka xulashada wararka la hadlay ayaa isku raacay inay aad u yartahay rajada Dani loogu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee musharaxnimadiisa kaalin weyn ku yeelan karto cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda aan noqonayn. Dani wuxuu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toos ah iyo si dadban u maamulaya doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka. Mana jiro murashax u taagan xil madaxweynaha oo saameyn intaas la'eg oo toos ah ku leh hannaanka doorashada xildhibaanada. Marka aynu ka hadleyno xildhibaanada boqolka ka badan, waxay isugu jiraan kuwa laga soo dooranayo Puntland oo uu toos u maamulayo Dani, iyo kuwa Jubbaland oo uu si dadban u maamulayo maadaama uu gacanta ku hayo Axmed Mudoobe oo ay xulafo siyaasadeed yihiin. Yay dhaawacaysaa musharaxnimada Siciid Cabdullaahi Dani. Musharaxnimada Siciid Dani waxay si toos u dhaawacaysaa murashaxiinta ka soo haray farmaajo, si gaar ahna Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shareef Sheikh Axmed oo la rumaysan yahay inay yihiin labada murashax ee loolanka adag uu kala kulmi doona farmaajo. Labadan murashax ayaa wuxuu dhaawac siyaasadeed ugu imaan doonaa in xildhibaanada ka soo baxaya Puntland iyo Jubbaland ay badankooda noqon doonaan kuwa ku yimaada rabitaanka iyo qorshaha siyaasadeed ee Dani, taasi oo yareyn karta xildhibaanada taabacsan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shareef Sheikh Axmed ee soo baxaya. Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul ee mucaaradka ay ka filanayaan in xildhibaano taabacsan ay ka soo baxaan, maadaama Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug ay yihiin maamulo lagu tirinayo inay taabacsan yihiin farmaajo. Tani waxay ka dhigan tahay in musharaxiinta mucaaradka aysan saameyn weyn ku yeelan xildhibaanada lasoo dooranayo, balse ay taageero ka raadinayaan marka ay soo baxaan kadib, sida mar badan ay hore u dhacday. Yaa ka faa'iideysanaya musharaxnimada Dani? Musharaxnimada Siciid Dani waxaa faa'iidada ugu badan ku qaba madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ah waxay kala sii qeybinaysaa codadka mucaaradka, waxayna horseedi kartaa in Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shareef Sheikh Axmed midkood uu ku haro wareegga koobaad haddii Dani uu qaato in badan oo ka mid ah codadka xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland. Waxaa suurtagal ah in isaga Farmaajo ama Xasan Sheikh iyo Shareef midkood ee u gudbaan wareegga xiga ee doorashada oo ay gaaraan kaliya saddexda murashax ee ugu codadka badan wareegga koowaad. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in Dani uu ka codbato Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shareef Sheikh Axmed oo uu galo kaalinta labaad ama koowaad, iyada oo Farmaajo la rumaysan yahay in sidoo kale uu kow ama laba geli doono wareegga koowaad, taasi oo horseedi karta in murashaxa gala kaalinta saddexaad uu tanaasulo sida hore loo arkay. Wali waxaa daawanaysaan janaalka xulashada wararka. Iminkadan waxaynu eegi doonaa wararka ku saabsan maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr joog kaga sii siqaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay haystaan kooxda Ahlu Sunna. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo odayaasha beesha degta Gurceel ay sheegeen inay ku fashilmeen dhexdhexaadin ay isku dayeen inay ku baajiyaan dagaal ka dhaca magaalada, iyagoo eedeeyay hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Shaakir. Odayaasha ayaa sheegay in Shaakir
oo diiday inuu ka baxo degmada Gurceel si looga baaqsado dagaal dhexmara ciidamada uu diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taabacsan. Sheekh Shaakir Boqolaal askari oo ka degtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maalin ka hor gaaray Ciileere oo ku yaal wadada xiriirisa Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyadoona xoogaga halusna la soo sheegayo in ay qaybtooda ay aagaasi ka agdhow yihiin. Wararka ayaa sheegaya in xoogagii halusna ee kowdii bishan la wareegay magaalada Gurceel ay dhufay si waaweyn kaga jiraan bannaanka magaaladaasi. Ciidamada ku sii jeeda Gurceel ayaa isugu jira kumaandooska gorgor gutada 15aad ee qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda Galmudug. Tani ayaa baqdin ku keentay dadka degan magaalada Gurceel, kuwaas oo qaarkood bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda. Wadahadallada maalmihii u dambeeyay laga dhexwaday maamulka Galmudug iyo hoggaanka ahlusunnada gobolada dhexe ayaa u muuqda kuwo guuldareystay. Galankii dambe ee talaadadii ayay ahayd markii talayaha ciidanka xoogga dalka General Ladwa Yuusuf Raage uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Talayaha ayaa kulan saacado qaatay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug kula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, talayaasha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmuduga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar oo ka hadlayay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee musaafirintooda bilowday Soomaaliland ayaa ka hadlay ujeedka ka dambeeya raafkooda. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliland oo ku dooday inay tahay dalka madax banaan Soomaaliya inteeda kale ee arintaasi ka leedahay muujinta xumaanta Soomaalida iyo inay beesha caalamka u muujiso siday u kala fog yihiin sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed in Soomaaliland ay ka carootay doorashadii Soomaaliland ee aqalka sare ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayna ku muujinayso sida ay ugu soo horjeeday. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dadka laga musaafuriyay deegaanada Soomaaliland ee ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed ee gaaray Puntland ay diyaarad ku daadgureynayaan si ay u geeyaan deegaanadooda una sameeyeen goobo ku meel gaar ah. Ugu dambeyntiina diblomaasi Mareykanka oo xilal ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa si la yaab leh ugu hadlay diidmada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wax ka beddelka howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya. Kaaliyihii hore ee xogeeyaha arrimaha dibadda ee Afrika soo noqday danjiraha Mareykanka ee dalalka Ghana iyo Ethiopia, Tay Bornege, ayaa qoraal uu shaaciyay ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay iska xoreysay Al-Shabaab hadiiba ay diidan tahay qorshaha midowga Afrika maadaama ay leedahay ciidamo aad ugu fara badan. Haddii dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn isbeddelada la soo jeediyay in lagu sameeyo AMISOM, waa inay qaadato mas-uuliyadda ammaankeeda ciidamada Soomaaliya. Marka la isku daro aad ayay ugu fara badan yihiin Al-Shabaab, dagaalka waa inay ku soo afjaraan hal maalin, ayuu yiri Tay Bornege oo u muuqda inuu ku jeesjeesayo mowqifka dowladda Soomaaliya. Wuxuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey tilmaama sida madaxda Soomaaliya aysan danaha dadkooda ugu shaqeyn, isagoo yiri Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad u shaqeysa Soomaaliya ee aan ka shaqeysan. Tay Bornege ayaa Muqdisho yimid Janaayo 2020 isagoo wada hadal la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ra'iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Qeyre. Xukuumadda federaalka ayaa ka hor timid qorshaha uu wato midowga Afrika oo ku saabsan in dhammaadka sanadkan AMISOM loo beddelo ciidamo isku dhaaf ah oo ka kala socda midowga Afrika iyo qaramada midoobay, go'aankaasoo u baahan inuu ansixiyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan ku soo afmeeraya wararkii aad kala socoteen janaalka xulashada wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina codoon, waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.